waa dagaal markiisii hore ku bilowday kala qaybsiga dhulalkii laga saaray waddammadii lagu jabiyey dagaalkii labaad ee dunida ka dibna u xuubsiibtay dagaal ay foodda istareen labadii fikir ee dunida markaasi kala xukumayay ee kala ahaa hanti wadaagga iyo hanti goosadka ugu dambaynna sababay in dhulkii kuuriya laba loo kala jaro lagana dhigo laba dal oo cadow isku ah dagaalkoodana toddobaatan sano kadib weli aan xal rasmi ah laga gaarin sanadkii okii dhulka kuuriya waxaa la wareegay boqortooyadii jabaan oo wakhtigaasi dhulal badan oo bariga eshiya ah xoog ku haystay jabaanku waxay ahaayeen gumaysi arxan daran oo gacan bir ah ku maamula dholalka ay qabsadaan shacabka kuuriya waxay ula dhaqmi jireen sida addoomaha ragga waxay ka dhigi jireen askar duulaanka waddamada kale la qasab lagu geliyo haween kana beraha ayay ku feli jireen si ay dalagga ay soo gooyaan ay saad uga dhigtaan ciidamadooda kufsi iyo tacadiyo badan ayay sidoo kale haweenka u geysan jireen ugu dambayn xukunkii jabaan ee kuriya ayaa soo afjarmay sannadkii yohaiimarkii jabaan lagu jabiyey dagaalkii labaad ee dunida waxaana dhulkii kuuriya dhanka waqooyi la wareegayay midowgii soofiyeedka koonfurtana waxaa gacanta ku dhigay maraykanka sidaasi ayaana shacabkii kuuriya laba maamul loo kala hoosgeeyey waqooyiga kuriya ayaa waxa uu soofyetku ka hirgeliyey nidaam hanti wadaag ah oo uu hoggaaminayo nin la yidhaahdo kim il sang oo ah awoowaha hoggaamiyaha waqooyiga kuriya ee kim jon un dhanka kalena maraykanka ayaa dhinaca koonfurta ka dhisay nidaam hanti goosad ah oo siyaasaddiisa taabacsan sidaasi ayaana kuuriya laba jiho loogu kala dhaqaajiyey midowga soofyetka ayaa aad u hubeeyey waqooyiga kuriya ciidan aad u qalabaysanna waa uu u diyaariiyey sannadkii ayoideedii ayaa labada kuuriya waxaisaga baxay dowladihii maamulayay dhinac walbana dhankiisa ayuu ugu dhawaaqay inuu yahay dalka saxda ah ee matelaya shacabka kuuriya waxaana labadii hoggaamiye mid walba uu wacad ku maray inuu midayn doono dhulka kuuriya waqooyiga kuuriya oo ciidan ahaan ka awood badnaa koonfurta ayaa sannadkii kun sagaaboqol iyo kontonkii dulaan aad looga soo abaabulay ku qaaday dhanka koonfurta waxay qabsadeen dhammaan dhulkii koonfurta kim ilsang ayaana ku dhawaaqay in uu mideeyey kuuriya maamulkii koonfurta ayaa u qaylo dirsaday maraykanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo uu maraykanku hoos ka abaabulayo ayaa ku dhawaaqay go'aan si xoog ah looga saarayo ciidamada waqooyiga kuuriya dhulka koonfurta kuuriya waxaa markiiba dulan soo qaaday ciidan ka kooban koob iyo labaatan dal oo uu hor kacayo maraykanku maadaama kuuriya ay tahay gacan biyood aan xuduud la lahayn waddamo taabacsan siyaasadda maraykanka waxaa la dejiyey qorshe kuuriya looga soo weerarayo dhowr jiho oo kala duwan ciidamo uu hoggaaminayo ingiriisku ayaa ka soo weeraray dhanka badda iyaga oo ka soo kicitimay hongkong oo wakhtigaasi ahayd maxmiyad ingiriis maraykanka iyo waddamo kale ayaa iyaguna ka soo galay dagaalka dhanka badaha jabaan duqaymo is-tabajoog ah ka dib ciidankii huwanta ayaa gudaha u soo galay kuuriya waxayna dib u jabiyeen ciidankii waqooyiga kuuriya dib ayaa logu celiyey halkii ay ka yimaadeen waxaana lala wareegay acsimaddii waqooyiga ee biyonkyang kim il sank iyo ciidankiisiina waxay u baxsadeen xuduudda shiinaha shiinaha wakhtigaasi mar u dhow ayuu ka soo baxay dagaal sokeeye oo wakhti dheer qaatay kaasi oo ay talada la wareegeen koox shayouciyiin ah oo uu hoggaaminayo mawsidong kooxdii xukunka haysayna waxay u qaxeen jasiiradda taiwan oo ay kaga dhawaaqeen dal madax bannaan waxaana taageero u muujiyey maraykanka halkaasi ayayna ka bilaabantay cadaawad ka dhexaysa maamulka dhulweynaha shiinaha iyo maraykanka markii la soo jabieyey ciidammadii waqooyiga kuuriya shiinaha ayaa dareemay in halis ay uga soo socoto dhanka ciidankan magaca qaramada midoobay huwan waxa uuna abaabuliyey ciidan xoog leh oo uu ku taageeray waqooyiga kuuriya ciidankii shiinaha oo aad uga xoogganaa dhanka militariga lugta ayaa qalabayn xooggan ka helay midowgii sofiyeetka oo aan rabin inuu dagaalka toos u soo galo shiinaha ayaa kuuriya soo gelisay laba boqol oo kun oo askari oo ay ku taageereen ciidamadii waqooyiga kuriya waxaana halkaasi ka qarxay dagaal markii hore la filayey inuu soo dhammaaday ciidamada shiinaha iyo kuwii waqooyiga kuuriya ayaa si lixaad leh u jabiyey kuwii maraykanka iyo koonfurta kuuriya markii khasaaruhu uu ku batayna waxay dib ugu gurteen dhankii caasimadda koonfurta kuuriya ee siyool shiinaha iyo hoggaamiyihii waqooyiga kuuriya ayaana qabsaday siyool dagaalo bilo socday ka dib ciidankii huwanta ayaa mar kale la wareegay gacan kuhaynta siyool waxaana ciidamadii shiinaha dib loogu riixayy halkii calaamadda looga dhigayay inay noqoto xuduudda labada kuriya markii dib loo riixayy ciidankii shiinaha iyo kuwii waqooyiga kuuriya dagaalka ayaa isku bedelayay duqaymo cirka ah maraykanka ayaa beddelay istaraatiijiyaddii hore ee dhulka maadaama ciidankii shiinuhu uu aad ugu awood badnaa dhanka dhulka balse uu ku liitay xagga ciidanka cirka shiinaha oo markaasi ahayd dowlad cusub ayaan haysan qalab ciidan oo xagga cirka ah oo aad u horumarsan awood sarraynta xagga cirka ah ayaa maraykanka iyo xulafadiisii siisay in ay dhan walba ka duuqeeyaan ciidamadii shiinaha ciidamadii shiinaha ayaa waayay awood ay dib ugu gurtaan ama saadka dhanka xuduudda shiinaha uga imaanaya oo u soo gaaro taangiyadii shiinuhu uu siinayay midowgii soofiyeetka ayaa sidoo kale noqday kuwo aad loo beegsado oo dhaqaaq samayn kari waaya maraykanka ayaa sidoo kale xuduudda badda ee kuriya keenay maraakiib xambaarsanaa qumbulado nukliyer ah oo uu ku gooddiiyey inuu wu adeegsan doono sidii jabaan haddii shiinuhu dagaalka si toos ah uga bixi waayo hoggaamiyihii midowgii soofiyeetka joseph staalin ayaa isaguna ku gooddiiyey inuu dagaalka soo garayo haddii maraykanku u adeegsado nukliyer dalalkii yurub ee la safnaa maraykankana waxa uu u diray fariin ah inay ciqaab dhadhamin doonaan si looga baaqsado dagaal saddexaad oo dunida mar kale ka qarxa ayaa ugu dambayn qasabtay in la isugu yimaado miiska wada xaajoodka dagaalkana la soo afjaro inta uusan midowda soofiyeetku soo gelin ama weerar ku soo qaadin yurub oo markaasi aad ula daalaadhacaysay ka soo gabashada dagaalkii labaad ee dunida sannadkii i dowladihii dagaalka kulugta lahaa ayaa wada gaaray heshiis xabad joojin ah waxaana la isku afkartay in xuduudda labada kuuriya ay noqoto aag ka caaggan ciidamada labada dalna aysan isku gudbi karin oo xuduudda la xiro waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in ciidankii shiinaha dib ay ugu laabtaan dalkooda waxaana la diyaariyey guddi ka socda golaha ammaanka qaramada midoobay oo kor kala socda fulinta qodobadii lagu heshiiyey maraykanka oo huwan magaca qaramada midoobay ayaa saldhigiyo ka sameeyey xuduudda labada kuriya ee laga dhigay mid hubka ka caagan si uu uga ilaaliyo koonfurta kuuriya duulaan uga yimaada dhanka waqooyiga kuriya dagaalka kuriya ayaa wakhtigaasi wixii ka dambeeyey noqday mid aan si toos ah u joogsan mar walbana qarxi kara waqooyiga kuuriya iyo koonfurta kuriya ayaa kala qabsaday laba wado oo aad u kala duwan koonfurta ayaa waxaa ka hirgalay nidaam dimuqraadi ah oo xoogga saaray wax soo saarka warshadaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waqooyiga ayaa iyaguna xoogga saaray horumarinta awoodda ciidanka boqol kiibasaddex iyolabaatan dakhliga dalka ayaa ku baxay miisaaniyadda ciidanka waxaana talada dalka weli gacanta ku haya qoyska aasaasihii waqooyiga kuuriya ee kim il sank fikradihii shayuuciyadda ayaa weli ah mid ku dhex nool nidaamka woqooyiga kuuriya woqooyiga kuuriya ayaa noqotay dal dagaal u taagan mar walba si isdaba joog ahna u tijaabisa gantaallo nukliyar ah iyo kuwa riddada dheer waxaana weli ku dhex nool fikraddii ahayd midaynta kuriya qaramada midoobay ayaa ku cadaadisay in ay joojiso horumarinta hubka waxgumaada ee nukliyarka diidmada waqooyiga kuriya ayaa mar walba sabab u noqota in u nk uu saaro waqooyiga kuriya cunaqabatayno tira badan oo lagu curyaaminayo awoodda dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee waqooyiga dhaqaalaha waqooyiga kuuriya ayaa noqday mid aad u hooseeya waxaana xayiraad la saaray wax soosaarkooda in loo iibgeeyo suqyada caalamka maamulka waqooyiga kuuriya oo nidaam aad u adag ku maamulo dalka iyo xayiraadaha oo sannad kasta sii kordhaya ayaa ugu dambayn ka dhigay waqooyiga kuuriya dalka xirxiran dunida inteeda kale